بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ارتيكو سو دوادا حيسدين مادستا اما حسابتا ان وحانا كجيرني قيبتا كلاكوينتا ان وانا 10 كيني سديدات والليسان 8 10 كيني سديدات جرير توغا فصل كلابات ان ما انتو حان دقاننا ما المر وحان سوا قادني كلاكوينتا انا اما عشاد الهين ما انتو حان دقاننا يدو اما عشاله او ترادة سرعيات تهي Subtraction with regrouping waxa weeye kala goynta wadata ama hashada tirada ama hashada marka marka tirada yar ba yar tirada yar ba tirada sara yar een example waa tusaale example waa tusaale subtract kala go een ama hashada xala ma aha waxa weeye marka hore waxa marka kala goynayna tirada sara ayaa waxa ka jiraa ta hoose marka ta sara markasta badnayd imika ti sare ayaa yar marka waxa u baahanaysaa inaad godka labaad aad tirada soo qaato si aad tirada u kordhiso ee hadaan tan ka shaqeyno waxa lagu yid 437 waxaad ka goysaa 244 xagga laga bilaabi jiray waxa laga bilaabi jiray dhinaca midigta marka tirada godka sare tirada koowaad waxaad laga jiri jiray tirada godka hoose ee laga jiri jiray marka 3 4 ka go ee 3 waaba yaro kama go'ayso marka waxaad sameynaysaa godka labaad ayaa doonaysa waa saddexdaas oo lagu leeyahay 4 ka go 4 dhinac kale 3 yeenbe aan soo kordhiyo marka soo kordhiyo ayaan ka goynaya marka maxaa sameynaysa 7 ayaa halka qaadanaysa hasha ka qaatay waxay noqonaysa 10 ku leekanaysa 10 ku leekanaysa 7 halka qaadanaya 3 aan ku daraya 10 way leekan waxay noqonaysa 13 halka ka soo baxaya 13 ka soo baxaya imika hadaba 13 ka jeedi kara 4 marka hore 3 4 kama jeedi kareen laakiin imika marka 13 noqotay 4 tii caadi ku jeedi karaya 13 4 ka jar waa imisa waa 9 waa 9 hadaba halkii ma 7 ku haaray mise wax yar ma hayo 7 kuma haaray hal baan ka qaadanay 6 baa ku haaray 6 babartii noo haaray 6na 3 6na 5 ka jar 6na marka 5 laga jaro waxaan qaadanay tahay hal ay tahay godkan waa caadi isagu 4 baa 2 laga jarayaa waa imisa waa 2 ee godka koowaad markasta ayaa ama asho u baahan oo markasta tirada kala ka yar tan haddaan u tagno waxa la wadi 658 waxaad ka jartaa 376 waxa laga bilaabi jiray dhinaca midigta dhinaca midigta marka laga bilaabo tirada sare godkeeda koowaad halka jeejey tirada hoose godkooda koowaad 5 baa 7 laga jarayaa 5 baa 7 laga jarayaa ee 5 ka yartay 7 kama godo waxaad sameynaysaa godka labaad aad ka soo qaadanaysaa tirada soo qaataana 10 bay kuleeg tahay 10 bay haddii hal soo qaato 10 bay kuleeg tahay marka 8 halka qaado 8 waxa ku darnaa 5 tan waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa imka hadaba 15 wax ka jari karnaa 7 ka jari karnaa 15 oo 7 laga jaray waa imisa waxa weeye 8 waa 8 halkii aan 8 ka qaatay 8 ma taale waxa igu haray 7 igu haray tee 7 la halka qaatay hore 7 hadaba 6 ka jar waa imisa waa hal godkana waa caadi 6na 3 ka jar 6na 3 ka jar waa imisa waa 3 xidhan waa 3 xidhan taada in ku socono 7 iyo 19 waxaad ka jartaa 4 marka sidaad aragtid godka sare lagu bilaabi jiray midigta markasta wuxuu ka yar yahay godka hoose ee laga jari jiray hal 5 ka jar hal 5 kama godo oo hasha markasta ka yar waxaa sameyn jirtay waxaa sameynaynaa godka labaad ee nainka ama tenniska ayaynu ka soo qaadanaynaa halka soo qaadanaynaa hashaas waxay noo leegtahay 10 bay noo leegtahay 9 halka qaadanaynaa waxaan ku darnaa hashi hashan kale marka hashan sidana waxa leegtahay 10 bay ku leegtahay waxay noqon marka 12 bay noqonaysaa 12 imka 5 ka jar hadda way ka koodaa waxay noqonaysaa waxay 6 bay noqonaysaa halkiina maxaa noogu haray halkii waxa noogu haray 8 baa noogu haray lawni halka qaadanay 9 kaas 8da 3 ka go waa imisa waa 5 ee godka u dambeeya isagu caadi 7 laga jarayaa 4 7 laga jarayna waxa weeye waa 3 marka waxa sameynaysaa dhinaca imisa ka bilaabaysaa waxaad eegaysaa tirada ka jaraysa wax inay leeg tahay ama ka yar tahay ama ay ka badan tahay haddii ay ka yar tahay tirada wax laga jaraya ama hasha doonaysa haddii ay leeg haddii ay ka weyn tahayna waa caadi caadi ku goynaysaa dan qaybtan wareegno qaybtan waxa weeye exercise
subtract these numbers trimming waa kala goynaysaa ee marka waa 10 kun bay la socotaa waxay leedahay ama hashay leedahay ama hash godka koowaadna markasta leh 357 waxaan ka jirtaa 170 ee tan kale 570 waxaan ka jiraysaa 290 saddexaad 860 waxaan ka jirtaa 240 tan u dambeeya tan afraad 610 waxaad ka jiraysaa 460 tan shanaad waxaad oranaysaa 980 waxaad ka jirtaa 520 maxaad samaynaysaa waxaad ka bilaabaysaa dhinacii midigta waxaad eegaysaa tirada sare ee wax laga jarayaa inay ka yar tahay ama ay ka weyn tahay tirada hoose haddii ay ka yar tahay waxaad u doonaysaa ama hasho ogodka labaad ee kugu xiga ayaad ka soo qaadanaysaa hal hashaasna waxay kugu leegtahay toobay kugu leegtahay waad ku daraysaa markaasaad ka jaraysaa tiradii hoose halkiina markaad hasha qaadato tirada meesha kugu hadhay ha ilaawi hadhow waad kala ka jaraysaa marka insha allah casharkan ardayda maanta waxa weeye qaybta kala goynta ee wadata ama hashada ama recruitingka insha allah waxaan rajaynayaa si fiican aad u daawataan aad uga soo shaqaysan laga iskana abdin salaam.